اسمان سوغو وزير سو مري نيكي دي جي قادني ما فيش تبا كانها مركا وحان لا انو كسي فوغان ما يني كاسع غوسلي وحان سلاحي حتى وحشون وايو كي ناني استلها يحافظي وكا وقاتك كا ها دي بس يعاي وانا سيدر سومال لاندي كاميدا وزيركو اما مشرحو ورتلمو هاد لينين شعبيكا وحاولها لي سياسيين تا انت بدن دي بدوريكا ee awdur istid xambaarsan hadal badan oo isburuunaya malaha qolaha saxaafadu may fiirsan waxa isku jawaabay maxamuud xaashi iyo xirsi waan isku biiray bay rag qaar lahayn xirsi wuxuu isku maana biirina waan iska shanayna isma wuxuu ahaa ninka carruurta daahir reeyal u ciyaarsiin jiray buu ahaa si uu xil u helo ninki argiisa looga yaqaanay buu ahaa dhexmara madaxtooyada bismillaahir rahmaanir rahiim horta isbahay siyaasi samaysmay urur siyaasadeedka ka iyo xisbiga wadani hadii aad aragto isbahay ama dad iska shaambuureysanaya wuxuu bay markhaati ka yihiin inuu meesha jiro xuq aan loodin karin oo la iska bahaysanayo waxaanu markhaati ka yahay shirweynaha ka dhacay Hargeysa ee ay isku biireen urur siyaasadeedka ee xisbiga wadani ay isku biireen xoogga xisbi xaakimka ay horta markhaati ka yahay oo aan loodin karin waxaan aaminsanahay isbahaysiga isku tagay iyagu tagay annagu xisbiga kulmiye ahaan waxa inoo tahay guul in cid kasto isbahaysata ay isku soo biirto waa mid annaga noo ah advertisement midda kale waxa ka muuqday shirweynaha hadal badan oo isburuunaya malaha qolaha saxaafadu may fiirsan waxa isku jawaabay maxamuud xaashi iyo xirsi iyo muxuu ahaa cabdillaahi habane cabdillaahi dheere inaad saxaafadu u fiirsateen mooyaan waan isku biiray bay ragga qaar lahaayeen xirsi wuxuu isku maanaa biirina waan iska shanaynaa gudoomiyaha xisbigu waxaan aad mooday dad isjir diidaya inuu cirro doonayo isku kabkabo waxa kale oo iyaduna meesha ka muuqatay eray uu yiri ma taqaanaa cabdillaahi habane oo walaal ma taqaanaa 2017kii annaga idin ridnay walaal waxaanana maydaan ridnay waxaanana maydaan tarin markaas uu lahaa waxaad arkaysay cabdiraxmaan cirro wuxuu isku qabtoolayaa waxaan isqabanay laakiinse meel la gaadhaba waxaan leeyahay hambalyaan leenahay qoladaas isku biiray waana xoog jira cidda iska bahaysteeri annaguna waanu ku kalsoonahay isbaahaysi kasta oo yimaada inaan awooddeeda iyo capacity-ga galeena wadho hadalka rag badan oo ka hadlayay waan arkay wuxuu ka hadlayay dareenka dadka reer awdal iyo Soomaaliland waliba khaasatan inta ka sheekaysa ma taqaana arinta Soomaaliland aan ahayn wasiirku ama musharaxu horta lama hadlaynin shacabiga waxa uu la hadlayay siyaasiyiinta inta badan dibad wareega ee awdal state xambaarsan oo u lahaa cayba idin ku tahay oo calool xumo idin ku tahay laano halkan Soomaaliland markay joogto oo shacabka reer awdalla ay yihiin Soomaaliland dariskii ka wakeeyeen inta waxaa ka sheekeynaysa ee aan Soomaaliland ta aaminsanin ayuu isaga horta uqdu ku sheegay laakiinse kuma sheegaynin uqdada iyo calool xumada dadka shacabka reer Soomaaliland xarita kuma sheegin waan arkay rag siyaabo khaldan uga faa'iideysanay oo siyaasad ka dhex raadinay waxaa ka mid ahaa nin leedahay muxuu ahaa Cismaan oo hadlay Cismaan Shacabdi baa leedahay Cismaan haddaan isaga kalmad ku yiraahdo Cismaan horta siyaasadda intuu ku jiray wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka naanaysta kula baxay waxaana siyaasaddu ugu xun tahay marka ay naanaysi kugu baxdo Cismaan siyaasiyan waran hadii jeer siyaasadiisu dhidigtay naana iska la jirto Cismaan lix ciise la wariyay wanaagii lix ciise isaguna wasiirka ah waqtigii ugu dambeeyay waha Cismaan waa ninkii ay la hadashay gabadhii ina geed ay tiri mar ay saluugtay madaxweyne Muuse Bihi xil u magacaabay rag ay ku soo halqabsatay buu kamid ahay lahaa qaar baa wax walba qaata ay lahayd Cismaan ma taki hadii lama waxa hadaladiisa kamid ahay qoyska saajin ka soo jiiro soddonkii sano ee ugu dambeeyay madaxweyne ku xigeen bay ka soo noqday Soomaaliland
مدحويني كسر نقدين إيمي كان مدحويني كحجي بدنيا كوي هركو فشل من ورتا اسمانو وارنتا مشرحا مدحويني كحجينك حيت وكسو شيء ذا وعي أحيت مدحويني يكو حجين أدوغو وقت جاء أي مدحويني هيكو حجين كأهاين يعني اسمع سياسة دي سيهان كيس ليتان شيء حاد قبل شفت اسمع وحوها نك عروت الضاير ريال عيار سين شريب وها سو حلو هلو نك يرجس اللوجي غاني بوها دحمران مدحتويده الله نحرستين نوين ومدكرها وقاس لون شريب جيري ودي مركابة على الكيسي يعني ماشي يا وحي ماشي سيدي فوش حميد يكاب قادني ماذا راحي يبه دليل وحافظه ودح شوقي أيو ظاهر يا لو مقعاب وسكاب بحي ما تكي عايتمي لهوا ما حلا يا بريان وحكو بدن قبل كأوضل رجع إين تلا هذا هذا نك إين تلي هدوس دوري وايو بوقتي استن تابننا اسمع ساعة قصلي وعكم إذا وعكو فشل من إنت أصوصنو اسمعنو حسن سعد وانين سياسيا هنلي قب سياسي وهذا قب ينواي أو هاي ينواي وتبه دلنا سلا اسمع اسمع وحي خطر جير كتك تيني كي يردي بوا سياسة دنا اسمع وانين تلح سنة وخص رنتي ما تميل تلح سنة وتكتي مش هتجوك تاني ملا حاجة تنفليها